Military Israel ayaa sheegay inay duqeymo dhanka ciirka ay ka fuliyeen marinka qasay iyo Suuriya ay ku bartilmaameedsanayeen kooxa jihadoona. Weeraradani ayay Israel sheegatay in lagaga jawaabayay gantaalo lagu soo weeraray dalkeeda, gaar ahaan dhanka koonfureed. Waxaanu bartilmaameedsanaynay saldhigii ay kooxaha jihadoonkii ku leeyihiin koonfurta caasimadda Dimashq iyo marinka Qasa, ayay yidhaahdeen militariga Israel. Waxaa adag in Israel ay sheegato weerara ay ka fuliso gudaha dalka Suuriya, waxaana ay sheegeen in militarigoodu ay bartilmaameedsanayay xarun ay ka hawlgalaan kooxaha jihadoonka oo ay sheegtay inay ku dhuumaaleysanayeen gudaha Qasa iyo Suuriya. Hase yeeshee, dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay soo riday inta badan madaaficdii lagaga soo tuuray dhanka Israel. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyeenta ayaa sheegay in 4 qof ay ku dhaawacmeen Qasa, isla markaasina aysan jirin wax dhimasho. Weeraradani ayaa imanaya iyadoo maalin ka hor ay koonfurta Israel ku soo dhaceen madaafic gaadhaysa 20 oo laga soo riday marinka Qasa. Mana jirto wax khasaara ah oo ka dhashay weeraradaas. Xiisada ayaa bilaabantay maalin uun ka hor kadib markii Israel ay sheegatay in xadka Qasa ay ku dishay shakhsi ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ah ee Falastiiniyeenta. Xukuumadda Tel Aviv waxa kaloo ay sheegtay in ninkaasi inuu qaraxyo ku rakibayay dhanka xadka. Muuqaallo si aad ah loogu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya cagaf-cagaf Israel ay leedahay oo qaadaysa maydka ninka la dilay, arrintaasi oo ka cadhaysiisay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Telefishinka Caalamiga Star TV.